السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي أنا قالي أدوهم كدعا لدي سميلا كجوكتين أد يا أد يا أدين سلام يا وولاشي المريامة كسوري بادة تشانل كينا دي أدكو عصبتا تشانل كينا سبسكرايب صار إن شاء الله مش قدود تابسو قنبلال كنفرو فيديو هدوك سوغار أو أد أصحابتي أنا كمد إن شاء الله لايك تانا لو بديو انتا كدب ولا ليه قالي فيديو كان لو ذاك ولا شاء لغي يابي إنه أبا هن تاي قبر بعد كهر وحيتري ولا على وحن روا أنا كل سو حرير معناها أن كو كل وذاكو أرن آدي آدي معناها وحن بضن كل عدين ولا شين أرن تايا وحيت هاي قبر دو وحيتري مرك يدي هر هو يدي وحيتري أنا يرب لمتي الله يا رحمة يا الله هاي هو يدي إلى هون حارستو أنت سكدي وحيتري وحاد عادي تري ولا شيء إن معناها إن إيسو كرسته ولا شيء يجوين ما شاء الله هو بوسك هو إن من إيسو بيحسي تري الحمد لله شكر لله وحيت تري ولا شيء وحب ما إيسن هيسن أذا جاي ذا نسي ذاك كله ترى غير عادي عاد معناها أو محي هاين أو سكدن ير كدب وحيت تري الحمد لله مرك اللي صاير اللي سو كريون صاير هون عادي أي وحيت تري وحاس برنا ويل ما شاء الله كإما ذا تري صاد أفريكا صاد أفريقيا يوكي ما ذكر ويلك وأنا ويل وحو هاي تر مستقبل وجد آدي آد غير قويس وأنا أكسر نكسر وجد تري ما شاء الله تبارك الله كدب حيت ولا شيء وحن رواية تري وح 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 يقدر بدأ تري شاكو شاكا إيه اسفه كدب حيت وان اس معناها جورسني أو فاميلي أهل كيان معناها لو ذاقني لو ذي فاميلي بما شاء الله سوق روح بدن أي اسكو كان درين وان اس جورسنا أي تري ولا شيء ما شاء الله غير وحن قلنا تربوحه الإلهي وحيتري مركا اسمه هرسنة هرت مركا هرة أو حيتري ولا كي أوب حيتري صاد أفريقيا وتجتري ماش أيوك شقي سنجر أيتري حول هاي تري دكامن صاد أفريقيا ولا يقعنا ذك جوجان دكامن كذا شقيستان وحيتري مركي أوب حيتري شقذي سي أو تجتري أو حيتري مدير كذب إلهي حول سورة قلي تري أنا عني أنا أو تجتري ودنك أو جوجاي ما شاء الله حيت راح ذي ويل كانوا حوا هاي ويل آذي آذي آد وفي عن أصدق إيه فاميلي جي سبع رير آذي آد أول نفسنا أي هاين وحيت ري الحمد لله مركي أنصا أفرك التجيب وإله حيت ري علاش أولاد إيه قري تري أنت كلا واحد يرأي وجوجي تري لا بلاد عمل أي وجوجي تري لا بس بلاد نحوا حيت ري إلهنا مسينين لكن مركي أنصا أفرك أقول تجي تري إله بأولاد نسيجي وحيت ري أنت عن أورك كوال لها oo aanan dhalin oo laakiin aan macnaheedu dhaw yahay adiga todoba meelaha sideed aan joogo baa waxaan arkay tirsu wax kasta markii aan magaalada adiga u doono is iraahdaba guriga igu dhagan gabar baa barnaanka fadhido waxa tiri ooyeysa iyo macnaha la aflaga deenaya marmarna waxa tiri ayada ooyneys oo meesha fadhido cabaades un baan arkay tiri maalinkii dambe waxa tiri gabadhiyan wareystay oo istaagay waxaan dhahay tiri walaalo maxaa kugu dhacay taariikhdeediiba iiga sheekaysay in nolosha ay ku jirto waxay tiri walaalo aniga waxaan waddanka u imaaday inaan shaqaysto reerka aan u shaqeeyo la joogo ayaa saar ii bahdilo oo waxay tiri aflagaade iyo caay ii mayaray tiri walaalo waxa alli waxaan sameeyo waxay tiri ma garanayo waayahay subxaanallah waxaa dhacday tiri markii dambe gabadhii oo hinteeda waxay tiri ma yara waxay tiri habeenii maalin bay ooysaa waxay tiri subaxii dambe odagayga habeenkii la soo tashtay waxaan dhahay tiri walaalow gabadha ooyeyso maskiinta inaan soo kaxeeyo oo aan guriga keeno oo micnaha wixii aan ku saacideyn karnana aan ku saacideeyo ayaan go'aansaday eesee kula tahay wuxuu yiri micnaha gabadha haddii eed micnaha isfahmaysiin waa gabar soomaaliyeed waxba nagama ba'an alxamdulillah guri weyn oo dhaqan oo dhisan aan deganahay tiri waxba nagama hanlaysan meelay seexatay meelay dad badan kaloo seexdaan ilaah waana sii tiri alxamdulilah maasha allah waayahay baan dhahay tiri gabadhi sidii baan ku keensaday tiri gurigii markaan gabadhi sidii gurigii ku keensaday waxaa dhacday tiri muddo kadib oo waxay tiri waxaan ku dhahay tiri walaalay soo dhawow gurigan ku soo dhawow gurigaaga camal oo kale walaashaa camal oo kale baati haddaan ku gada baatigiisa barfuun haddaan kato kiisa kalaan ku gadaaya tiri booska walaashay oo kale ayaad ibii buuxinaysaa meeshaan cidlaan ku ahay gurigan baan deganahay alxamdulilah bishiin waxay tiri anigana isaacidee adigana waxay tiri wixii aada reerkiina u dirsan laheed
مادام ريركود اي اوصا تكتو ودنكي لوغانا باهن هنا واحد درتو واحد درسال لهد وحيتر عانيق عياكو سينا عيا اي وحيتر ولا انا اساعدي سيد نوان ربا ان معناها وحيتر الي جوكت نوان ربا كاسو تكتد بالريركا سيقولته واي قبضي اذي اذي افرح ذي وحيتر ما شاء الله بمعنت وامها سنتهي ابالكا وحنكو قذبا ما قرمعي way heetir gabadhibay soo kaxaysatay gurigiibay keentay qolkeedii bay u firaashay waxa tiray qolkaada iskale ma sha Allah hadii soo dhawow bilkeedana way u qorto bil kasta waxa shopping ka dhigatiyo reerkeedu waxa u dirsatay dusha la saartay sheeko sheeko maxaa soo socdo way marka maxaa soo socdo gabdhaha Soomaaliyeed badanka qaar kood iska daacaday hal is jiraya subnaada waxaa dhacday gabadhii ayada ahayd in ay maxay ahayd ay muddo maasha Allah horta markii hore farxad siiso si fiican gabadhii sidee ka rabtay ay ka hesho ayadana mashaarkeedii ay siiso reerkooda ay u dirto shoppingkeedii adduunyadeed waxeediba maasha Allah waxay tiri markaan baby caloosh ku jira dhalay tiri baby kale caloosh ii galay tiri xoogaha kadib waxaa dhacday tiri gabadhii ayada ahayd in ay isbedesho dahab aanan ku aqooni jirin subhanallah bacweynayaal adduunyo aan ku aqooni jirin barfuuno aanan ku arki jirin gabadhii casir walba waxay tiri magaalada ana waxay tiri meesha doonta waxa tagta maba dhihi jirinay tiri xagee aadiyo maxaa saana iyo maba dhihi jirinay tiri dee waxaan ka soo qaaday qof familigeyga camal oo kale aan ka soo qaaday tiri casir walba waxay tiri labisun bay halkaas ka xirtaa dhag way baxdaa way imaadaa tiyo adduunyo wadato dahab wadato barfuun wadato ma hada bariha way ku kala kacdee de iga daba geeyaan lahayd tiri markaas waxay dhahday tiri de magaaladeeda ka soo helay oo san waayo hadalo sarbeeb sarbeeb ma way u turtaa ana maxaa ka galanaa ma dhag dhag leega siya tiri ya haye waa ma hanyaabe tiri gabadhii si wax u jiraan aniga waxay tiri yaaban waxay tiri dadka waxaan ahay tiri dhaqsana u shakiyo dhagaha dheer waxaa igu soo dhacday tiri naagtan tolomo ninkaada wax kaala dhexeeyaan waxaan shukaansadaa iyo waxaan maxay ahayd magaciisiyaan kuuma sheegteen talo xaggee wax ka jiraan anoo tuhun igale oo haddana sheedaanka mar walba iska naara dhaasee ninkaagii de gabadhan u damci kartaa islah bay tiri unbaa waxaa dhacday maalinka dambe wiil dumaashigay ahoo odageyga walaalkeeda hay tiri wuxuu ka yimaaday tiri dibadaha wuxuu dhahay tiri waan soo socdaa familigiisii isaga waxaan go'aansanay tiri in aan u sameyno tiri xaflad oo aan waxay tiri hool u qabanno soo dhaweyn maasha allah waxay tiri kaal iska arag gabadhii waxay tiri marka xilliga xafladii la joogo oo waxay tiri uu soo dhow yahay in micnaha uu imaado dumaashigay waaba tiyo waxay tiri familiga marka meesha waxa iskugu imaaday ninka micnaha odageyga familigoodi ree micnaha xididkii oo idila iskugu imaaday tiri dee ree xididna maxay ahayd in laga xishoodo bay leedahay gabadhaana waxay wajig guriga ku joogtaa oo la wada ogyahay wajigeyga dhahd gabadhii ana wajigeyga guriga ku joogtay aniga waxay tiri waa asturanahay maasha allah waa labisana laakiin waa asturanahay tiri waaba tiyo dharka inta halkaa iska soo dhigtay dahabka saa iskugu lush dadkiiba ka carab dheer oo ka af dheer oo saaba isku gilgilaysaba naa walaalay macaanay kaale goonuunba ola bax naahay dhahay ceebeenle meesha xidid baa la joogaaye maxay ahayd dadkii de aniga igu ka tumayaane walaalay isbidkaaga ka dheereynaysaa isdejiyaan dhahay tiri saas intii la ii qabtay hadalba laylama hadlina tiri saas laiskaa ka kala tuuro sidii dee macnaha wax kale ilmaha taa saas looma galan dhihi karaa saas aa laiskaa ka kala tuuro tiri sheekoo shalay maxaa soo socdo waxay tiri yaab iyo amakaaga iga soo hartay indha taag talo maxaa dhacay maxaa iigu soo xigay tiri waan ka ahaan waaye tiri haddana waa la isku wada imaaday tiri meeshii la isku wada imaayay tiri waan ka ahaan waaye tiri haddana mar labaad aan u yeeray tiri naahede walaalay iga xisho see wax u wadaa waa ceeb waxaan anaa wejigayga guriga ku joogtaa walaalay weli waada ceebeynaysaaye hay ceebeen baan dhahay tiri naaya ay dhegaysa tiri mar waa ila hadashay mar labaad waa ila hadashay mar saddexaad haddaa ila hadashay ilkahaaga bacaa ku aroorsanay saalay dheedhaa yaa iigu soo celi ilkahaaga bacaa ku aroorsanaysaa waxay tiri aniga yaabi ama kaag aa iga soo haray dhahday markii dambe
waxay tiri akhiiranka ugu dambeysa waxay tiri aa waxay tiri dadkii oo idinle dhahda waxaan arkay dhahaa anigoo soo u fadhiya waxaa dhacaya tiri ummaddii dhanba inay gabadhi ku mashquusho koray hoos laga fiiriyo aniga waxay tiri yaxyax anaa usu malaya tiri waxaa la fiirinaya oo idilba waxay tiri anaa usu malaynaya adi akhiira marka dambeyta gabadhi waan soo boodeen dhahaan shitee tiri naayaa ay dhegeysay tiri adiga reerka way ku qabaan anigana way qabaan saddex baa ku keentay saddex baa i keentay ila mana hadli kartid justi hal ay fiiriya shagtaa haliga dhexbaxa adin rabo joyska anaa iskaleh dharka anaa iskaleh jirkan anaa iskaleh waxa kuwaalayaba carab dheeri waalano carab dheeraantaadana la fariiso subxaana allah ereyi waa la iqabaa waa lagu qabaa anigooba tuhun igu sii jiray ee afka kasii bixinaysay taagnidaan ka dhec dhahdo koomaan gala dhahdo koomo subxaana allah waa lila booday tiri meeshay xafladu lagu joojiyay tiri dhakhtarkaa lii geeyay tiri waa la isku imaaday markii la isku imaaday dhakhtarka lii geeyay oon koomo saacaddii wax ku jiro tiri oon koomada ka soo reyso saal ii dul tuuraya unbaa waxay tiri asagii imaaday asagana wuu ku jiraa tiri dadka ayadana way ku jirtaa carab dheerti unbaa waxay dhahay soo dhawow xaaji runta ii sheeg oo iigu dhaaro oo ilaahay ka baq inaa gabadhaadi qabtid muxuu dhahay tiri wiilninkii walaalay soo dhawow waan kaa khaldamay dhakhtarkan jiifaayay tiri soo dhawow waan kaa khaldamay khalad baan galay uur bayna leedahay anigaana qabo inaan kuu sheegay ahayd dembi baan kaa galay cafwan 11 jeer maxaa ka qaadi kartaa maxaa qaadi kartaa waayo sheekada tala fara ka baxdayaan ku dhahay reerkii gabadhii jeclaa familigii isku faraxsanaa maxay ahayd ee lagu soo dhaweeyey farxadda gabadhii la dhahay anaa wax walba mas-uul ka ah walaalay kaale ii imow hogaanka anaa ku heenaya wax walbana anaa ku siinaya biilkeedii waxaan ku dhahay maalmahaas ka hore la diray reerkoodii loo diray shoobinka waxay tiri ma bishiiba wax yarba laba maalmiya saddex maalina laga joogaa tiri shoobinka adduunka lacagta reerka u dirsanaysa wixii waxay tiri gacanteedii ka qodan yihiin tiri wixii baaba ugusoo noqnoqonaa waa laga qaatay tiri waxay tiri markuu hadalkii ka soo baxay afkiisa anna waxay tiri gurigii baa oga soo tagay ilmihii baan kasoo tagay nafteydii baan kasoo waxay tiri asagii dhan waxay tiri dee niyad jab xun baa igu dhacay tiri waxalii waxaan sameeyaba waan garan waa kalsooni la-aan baa igu dhacday tiri ninkii si aan ku aamino waan garan lahay tiri walaalaheyga qaaliga ah ayaan ka codsanaya tiri inaad wixii tala iyo tusaale aad igu soo micnaha igu soo gudbisaan qeybta commentiga wayna idinla socotaa walaashay marka hore fatexadir waxay u tahay gabdho badan oo nagu xiran channelkeena kow mar labaad ayada walaashan waxay ka helaysaa tala wanaagsan bay ka helaysaa tan kale saddexaad waxaa leeyay gabdhow is-ilaaliya gabadhaa maskiinta ah ee micnaha soo gabadhan u yeertay tiri walaalashay kaale imow oo hinteeda dhibtay tiri maadaama adi aad dhaantid gacanba gacan kale barkataay maadaama adi aad dhaantid walaashaa hoosta soo gasho aanan u arkin in micnaha qof walaala ay lasoo dhaweeyey aanan usu arkin ee reerka saa u dhiiqaysay I'm very sorry something bad ma fiicno waxaasoo kale dee tala iyo tusaalaa laydinka sugayaahe qeybta commentiga ha loogu soo qoro insha allah intaan barnaamijkan ka lamid aan ku kulmayno waa walaashiin maryan oo idin like-ta laii badiyo oo subscribe-ka laii badiyo oo maxay ahayd sheerta laygu daro yaa waxaan idinkaga tegaa insha allah sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.